xidig lagu magacaabo Aubameyang, isna waxa uu haystaa dalabyo waaweyn kadib markii uu gacan haatiyay inuu ka tagayo kooxdaasi Arsenal. Warbaahinta waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo Leta Sport, ayaa sheegaya in xidiga kooxdaasi Arsenal ee Aubameyang uu go'aan ku gaaray inuu ka hulelo kooxdaas isagoo guud ahaan diiday qandaraas cusub oo uu saxiixo kooxdaasi ka dhisan waqooyiga London. Wargeyskaas ayaa sheegay in wiilka reer Gabon uu diyaar u yahay inuu aado Barcelona, isla markaana uu arko mid booska ka bedeli kara xidiga sii duqoobaya ee lagu magacaabo Luis Suarez. Laacibkani farxad kuma haysta ayaa la leeyahay qalcadda Emirates, isagoo ka rajo dhigay in kooxdiisa jaambiyoonka xil ciyaareedkan ay ka qaybgeli doonaan. Atani markii uu yimid January sanadkii 2018, laacibkaas oo Borussia Dortmund ma aanu maqlin sawaxanka muusikada Champions League. Barcelona ayaa la xusayay in loolan ay kala kulmi doonto kooxda Inter Milan, oo ina si cad u sheegtay in ay doonayaan laacibkaasi reer Gabon ee Aubameyang. Intan iyo xil ciyaareedka uu ka dhammaanayo ay weynayaan daafacooda lagu magacaabo Callum Chambers. Wargeyska lagu magacaabo Daily Mail ayaa sheegay in laacibkaasi dhaawacii ku gaaray kulankii Chelsea xilligaas oo laga haleelay jilibka in xaaladiisa caafimaad ee jilibka ay soo tarayso. Waxaa haatan la xusayaa in laacibkaasi u badan tahay in garoomada uu ka maqnaado inta laga gaarayo xilli ciyaareedka uu soo afjarmayo. Sidaa darteed, Arsenal waxay u dhaqaaqaysaa haatan bedelkiisa xidiga lagu magacaabo Dayot ee u ciyaara kooxdaasi Leipzig ayay diyaar u la tahay inay ka geeyaan dalab gaaraya 40 milyan oo lacagta Euroga.